wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Saliban Warsame Gowleed ayaa toobaro soo xiray hable saraakiil ah oo ka tirsan ciidanka suluubta ee Soomaaliland kuwaasi oo kala socday xabsiyada waaweyn ee dalka. Toobarkani waxa wasaaradda cadaaladda Soomaaliland kala shaqeynayay hay'adda UNODC. Ugu horeyn taliyaha ciidanka suluubta ee Soomaaliland sarreeya Guto Axmed Cawoole Yuusuf Libaax ayaa ka warbixiyay saraakiishani toobarka qaatay iyo siyaabihii ay u soo xuleen. Waxaan ku dardaarayaa cid kastoo halkan timid oo wax ka baratay inay ku maamusho wixii Alla uga kasbay wixii halkan ku martay dadka ay gacanta ku haysa ay ku maamusho. Waxaad ku timaadeen xulasho aanu soo xulanay oo ciidamadiinnii baa laydinka soo dhaxlay annagu heblaayo soo dira maanaanu rabin. Waxaa soo dira idin soo diray cidiina iyaga cadaaladda sidaa u gartay haddii cadaalad darradii haddii cadaalad iyagaa soo diray sidaa la idin soo diray arkeen inay dad wanaagsan tihiin idinkuna ku waadhaysiin cawa cadaalad fala. Gudoomiyaha gobolka Zanaag Axmed Cabdi Muuse oo munaasabadani ka hadlay ayaa wasaaradda cadaaladda iyo taliska ciidanka suluubta Soomaaliland ku bogaadiyay tababarkani ka loogu qaadayo aqoonta iyo xirfadda hablahani saraakiisha ah. Wasiirka cadaaladdu isagu baryahanba xagga barigu eegayo shirkii cadaaladdana burcaanu ku qabanno insha allahu taliyahana waxaan ka codsanaynaa inuu kan ka xigana inuu Sanaag noogu yimaado isna uu Sanaag ku qabto haddii ilaahay idmo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa hay-adda UNDC oo maxaa ku raada inta badan ciidamada kala duwan ee Soomaaliland ka sabooda dhinaca encouragement-ka ama dhinaca aqoonta. Saliban Warsame Gowleed wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland oo tababarkana soo xiray ayaa saraakiishani kula dardaarmay in aqoontii ay barteen ay uga faa'iideeyaan qaranka isla markaasina ay ku dabaqaan shaqooyinkooda. Waxaan maleynayaa maanta iyo maantii tababarkani furmay deka aragtiba ay baynu ahayn oo waqti kale wajibay ahayd. Maantana wixii ah horu barateen iyo wixii ah kanka tababaran ka faa'iideysteenba ayaa la guriyo noqonaysaana waa dardaaran weeye maanta. Waxaynu ku dardaarmaynaa wixii ah halkan ka kororsateen inaad ku far adeegtaan. Waxaynu ku dardaarmaynaa inaad saaxiibadeen la wadaagtaan. Waxaynu ku dardaarmaynaa inay xarumihiinnii iyo isteeshinadii aad joogteen inay ka muuqato. Waxay aynu ku dardaarmaynaa inaad dadka gacanta aad ku haysaan inay wax ka bedesho, inay wax u kordhiso dadka aad gacanta ku haysaan. Mar haddii qofka lasoo xidho xorriyaddiisu ay dhammaato, qolkaa yar uu galo, idinku muddo idin eegaya. Taas waxaynu ku dardaarmaynaa idinka iyo qaybta kale idinka hadhiba inay idinkana wax idinka bedesho iyagana wax ka bedesho. Gabagabadiina waxaa halkaas shahaadooyinkii iyo abaalmarinihii ay mutaysteen lagu gudoonsiiyey hablihii saraakiisha ahaa ee ka qayb qaadanayay tababarkaasi. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.